waxaan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NS TV xaruntiisa dalka Mareykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorkaroon maanta waxaa ka mid ah: Cali Guudlaawe oo laga dalbaday inay cadaalad helaan dad ku xiran magaalada Balcad; diyaarad laga leeyahay Jabuuti oo shil ku gashay magaalada Garowe; gaadiidkii ugu badnaa oo ku xiran duleyd kama tabaan iyo sababta ka dambaysa; dagaal ka dhacay shabeellaha hoose iyo khasaarooyin halkaa ka dhashay; iyo Cabdi Xaanshi oo ku hanjabay inay qaban doonaan doorasho kale. Hadba qodobadaasi iyo qodobadii nagu soo kordha oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga NS TV. Waa maalinnimo Arbaca, taariikhdu miilaadiga ku beegan tahay 2 December sanadka 2020. Kuna soo dhawaada qodobadii intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay Cali Guudlaawe oo laga dalbaday inay cadaalad helaan dad muddo dheer ku xiran Balcad. Maamul goboleedkii Shabeelle ayaa lagu eedeeyey in bil ka badan uu xabsiga isaga hayo dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen weerarro ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo lagu dilay dad isugu jira caruur, haween iyo culimo. Xubnahan ayaa gaaraya 40 qof, waxa ayna ku kala xiran yihiin degmooyinka Balcad iyo Cadale oo ay ka taagan yihiin colaad beeleedyo muddo soo jiitamayay. Dadkani xiran qaarkood ayaa lagu tuhmayaa inay ka dambeeyaan weerarro dad lagu dilay oo ka dhacay Raagaceele, Warshiiq iyo degmooyin kale. Ehelada dadka xiran ayaa maamulka Shabeelle ka dalbaday in dadka xiran ay cadaalad helaan maxkamaddana la soo taago, maadaama in ka badan bil ay xabsiga ugu jiraan hannaan aanan sharci ahayn. Nabadoon Cabdulle Cubeyd oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa NS TV u sheegay in madaxweynaha cusub ee Shabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ay ka dalbanayaan dadka xiran iyo kuwii la dilayba ay cadaalad helaan. Dhinaca kale, dagaal ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay dagaal ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii, sida la sheegay, ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo dhowr saacadood ah. Dadka deegaanka ee Sabiib ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaas ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay maadaama dadka shacabka aysan geli karin goobaha lagu dagaalamay. Saraakiil ciidan ayaa dhankoodu waxa ay sheegeen inay isku difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla markaasina ay khasaare xoog la gaarsiiyeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda warar ku daabacay baraha ay ku leeyihiin internetka, waxa ay ku sheegeen in weerarkani ay ka geysteen deegaanka Sabiib ay ku dileen 2 askari oo ka tirsan dowladda federaalka, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac. Dagaalka ka dhacay deegaanka Sabiib oo hoostaga degmada Afgooye ayaa waxa ugu soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose lagu qabtay saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdi Xaanshi oo ku goodiyay inay doorasho qaban doonaan, war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay nasiib darro tahay in madaxda dowladda federaalku ay weli dhagaha ka furaystaan baaqa iyo rabitaanka mas-uuliyiinta gobollada waqooyi ee ku aadan hannaanka loo marayo doorashada xildhibaanada ku mataliya baarlamaanka 4 sano ee soo socota. Sidoo kale, qoraalkan ayaa lagu dhaleeceeyey in xukuumaddu ay ku sii dhiiran tahay tababarida guddiyo aanan sharci lagu soo magacaabin, isla markaana la doonayo in doorashada lagu boobo guddoomiyaha aqalka sare. Siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka beelaha gobollada waqooyi waxay aad uga xun yihiin in hoggaanka sare ee dalka iska indha tiro ilaalinta sharciga iyo hannaanka lagu heshiiyey ee loo dejiyey doorashada dalka. Waxaa nasiib darro ah in xukuumaddu weli ku adkaysanayso oo ay tababarayso guddiye sharci darro ah iyagoo ujeed ku yahay inay qabtaan doorasho ku salaysan boob iyo musuqmaasuq, ayaa lagu yiri warkani oo ka soo baxay xubnaha dowladda federaalka ku matala Somaliland oo ugu horreeya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaanshi Cabdulaahi. Dhanka kale, diyuurad laga leeyahay Jabuuti oo shil ku gashay magaalada Garowe. Garoonka diyuuradaha magaalada Garowe waxaa goor dhow ku dhacday diyuurad ay leedahay shirkadda Air Jabuuti ee laga leeyahay dalka Jabuuti.
wararkii ugu dambeeyay ee aynu ka helayna shilkaasi waxa ay sheegayaan in wax khasaarana faa'iido aysan ka dhalan. Qaybaha dambe ayaa la sheegayaa in diyaaraddu uu ka soo gaaray burbur aad u weyn, welina lama shaacin sababta keentay shilka. Dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda ayaa laga soo saaray iyaga oo nabad ah, waxaana la filayaa in maamulka garoonku uu faahfaahin ka bixiyo sababta keentay in ay maanta shil ku gasho diyaaradda Air Djibouti gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Gaadiidkii ugu badnaa oo ku xayiran duleedka Matabaan iyo sababta ka dambeysa. Wararka aynu ka helayna bartamaha Soomaaliya waxa ay sheegayaan in degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay ku xayiran yihiin gaadiid aad u badan oo kuwa xamuulka qaada ah. Gaadiidkaasi oo ah kuwa ka shaqeeya inta u dhaxeysa gobolka Hiiraan ilaa iyo magaalada Boosaaso ee loo yaqaano Candhamiidlaha ayaa ka cabanaya in Matabaan iyo duleedkeeda lagu soo kordhiyey goobaha canshuurta loogaga qaado. Mid ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka ayaa noo sheegay in galmudug canshuur uga qaaday gudaha Matabaan, halka maleeshiyaad sheeganaya inay Hirshabeelle hoos tagaan ay canshuur kale uga qaadaan deegaanada Dhisaqa iyo Bacda oo hoos taga Matabaan. Maleeshiyaadka la sheegay inay isbaarada dhigteen duleedka degmada Matabaan waxaa hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Xirsi Goomey, kaasi oo sheegay in uu yahay guddoomiyaha Hirshabeelle u qaabilsan degmada Matabaan. Ciidamo boolis ah oo lagu gadaamay xarunta baarlamaanka maamulka Puntland, ciidamo gaar ah oo ka tirsan booliska Puntland ayaa habeenimadii xalay lagu wareejiyay xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe xilli maalmihii ugu dambeeyay muran xoog leh uu ka taagnaa. Arrintan ayaa timi kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ay madaxweyne Deni ugu baaqeen in uu wax ka qabto amniga xarunta baarlamaanka, iyada oo guddoomiyaha baarlamaanka ku eedeeyay inuu ciidamo u gaar ah ku afduubtay amniga xarunta. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in guddoomiyuhu ciidamadaasi uu ugu talagalay in uu ku caburiyo xildhibaanada ka aragtida duwan, isla markaasina uu adeegayo guddoomiyaha. Ciidamada booliska Puntland ayaa xalay dhammaan la wareegay goobihii ay ku sugnaayeen ciidamadii taabacsanaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Turamo mar kale dhabarjab ka sheeganaya doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka. Xeerariyaha guud ee dalka Mareykanka William Barr ayaa sheegay in waaxdiisa cadaaladda aysan helin wax caddayn ah oo ay ku taageerto sheegashada madaxweyne Donald Trump ee musuqmaasuqa doorashada 2020. Masar Baar waxa uu ka mid yahay dadka aadka ugu dhow madaxweynaha iyo xeerariyaasha loo igmaday inay baaraan wax isdaba marinta la sheegay, laakiin waxa uu sheegay inuusan arkin wax dhanka kale u rogi kara guusha Masar Baydin. Masar Turam waxa uu sii waday sheegashooyinka aanan sal iyo raadka lahayn ee ah in doorashada lagu shubtay, waxa uuna gaashaanka u dureeray in uu qirto in laga guuleystay, waxa uuna kulan aqalka cad kula qaatay Masar Baar. Qareennada madaxweynaha Ruuli Guwalini iyo Jane Ellis ayaa iyana sheegay in xeer ilaaliyaha guud uusan wax badan ka qaban baaritaanka, waxa ayna wacad ku mareen inay sii dagaalami doonaan ilaa iyo dhammaadka. Hadalka xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu dhabarjab weyn ku yahay madaxweyne Donald J. Trump, kaasi oo ganafka ku dhuftay inuu aqbalo in laga guuleystay. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ayaa ka adkaaday madaxweynaha hadda xilka haya ee Trump oo helay codad gaaraya 232, halka Biden uu helay 306 oo codadka electoral college-ka, halka codadka caadiga uu Biden ku hoggaaminayo in ka badan 6.2 million. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta. Barnaamijka wararka iyagoo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee STV xaruntiisa dalka Mareykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibrahim Jimunia, tan iyo barnaamijkan midlacina nolo kulante. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.